gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Dr. Cali Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Obsey oo ka mid ah mudaneyaasha golahaasi ayaa ka waramay warbixin uu maanta fadhiga yeesheen mudaneyaasha golaha wakiilada uu ka jeediyey Mr. Peter oo ka mid ah mudaneyaasha baarlamaanka dalka Sweden ahna xogayaha adduunka u qaabilsan xakamaynta hubka yaryar.